Wasiirka wasaaradda qoyska shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland Marwahinda Chama Xirsi Gani ayaa maanta kulan la qaadatay guddi-hoosaadka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Soomaaliland. Kulankaasi warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxa warfidiyeenka si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddi-hoosaadka golaha wakiilada ee arrimaha bulshada iyo qoyska iyo wasiirka wasaaraddaasi. Arrin kale oo arrin muhiim ah ayaanu sii wataa ka oo aan ahayn shaqadii caadiga ahayd aanu isugu iman jiray guddida iyo wasiiradii isugu iman jireen. Waxaa dhowaan xeerka muxuu ahaa guddida lagu wareejiyey xeerkii shaqaalaha rayidka ah si ay hawshoodii uga gutaan. Markaa saaka si guddidu hawsha ay u bilowdo oo ay u diyaariso howlgalkii xeerka ayaa si aanu wada tashi uga yeelano aan ugu yeedhanay wasiirkayn arrimaha bulshada iyo qoyska wixii talaa iyo tusaalaha intaanan xeerka bilaabin, inkasta oo xeerka iyadu ay keentay golaha wasiirada oo golaha wasiirada golaha usoo gudbiyay sida brosijarka iyo nidaamku yahay. Haddana waxaanu ka maarmi weynay howlgalka aanu gelayno inaanu wada tashi kala yeelna iyada oo annagoo keligay aanan gelinay aanu qaabka aanu ay noola hawlgeli lahayd aanu muxuu ka wada tashanay kulankay wasaaka caynkaas u ahaa. Wixii aanu soo odhanayna waanu isnidhi, wixii aanu go-aan qaadanaynana waa qaadanay. Muxuu ahaa xeerkaa gudagelkiisa iyo howlqabadkiisa maanu uga gudbi doonaa. Saaka ku imi oo 4 July 2020 aan ku imi golaha xildhibaan golaha mudanayaasha Soomaaliland wuxuu ahaa yeeris ay igu soo direen warqad guddida arrimaha bulshadu sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha guddidu waxay wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay ku guuleysatay anigoo uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka iyo golaha wasiirada dhammaantood iyo gareeqaanka guudba inay dib u eegis iyo kaabis ku samayso xeerkii shaqaalaha rayidka ah ee xeer nambar 2004 soo baxay, kaas oo muddada ah iyo maanta inta ka dhexaysa aan dib u eegis lagu samayn. Aanu wasaaraddu u aragtay inay muhiim tahay in dib loo eego asbaabo badan darteed, waxay wasaaraddu ku guuleysatay in ay ansixiyaan golaha wasiiradu shaqo badan dabadeed, isla markaana gariiqaanku soo baaskareeyo guud madaxweynuhu uu lifaaqiisa ku xidho sidaan uu golaha ku yimaado. Iyadoo ay tahay shaqadayada caadiga ah, xildhibaanaduna ama mudanayaasha golaha wakiiladuna ay waajibaadkooda dastuuriga ah gudanayeen, waxay noogu yeedheen la tashiga xeerka sidii loo dhammaystiri lahaa iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa. Alxamdulilaah, si fiican baanu isula garanay, isula meel dhignay. Biidmillaahi raxmaan, xeerar kalena way noo soo socdaan oo aanu iyagana runtii kala ballamaynay. Idinkana waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin, waxaad ka mid tihiin kuwa uu ilaalinaya xeerkani ee uu iyaga xuquuqdooda dhowrayo. Runtii ma aha loo shaqeeyaha oo shaqaalaha oo kaliya, maaha, wuxuu isagana sidoo kale uu xuquuqdiisa ilaalinayaa loo shaqeeyaha oo u baahan in isaguba xuquuqdiisa la dhowro. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale, Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniciska, gaar ahaan elektroniciska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh taleefannada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa